casharkan waxaan ku baranaynaa guud ahaan sida EXI serverka uu u shaqeeyo annaga oo ku hormarayna qaab dhismeedka EXI host architecture. Waxaan kaloo baranaynaa vSphere client sida loo isticmaalo oo markaas loogu access gareeyo EXI host, balse waa theory, practical waa u tegi doonaa oo cashar dhan oo waxaa jira aan ku baran doono sida loo install gareeyo, sida loo access gareeyo. Waxaan kaloo baranaynaa EXI host settings sida licensing-ka, memory-ga, processor-ka, DNS-ka iyo security profiles-ka. Waxaan kaloo ku baranaynaa casharkan sida loo isticmaalo oo loona maamulo user-iska iyo the best practices, sababtoo ah qof waliba iskagama ogolaan kartid inuu isticmaalo EXI serverka oo login locally uu ku sameeyo. Waxaan ku hormarinaa EXI host. EXI-ga waxaan ognahay inaad soo dejisa kartid oo inta tagtid VMware website-kooda aad inta account iska register gareyso si free ahaan aad u soo deji kartid oo ilaa iyo 60 maalin aad isticmaali kartid, balse haddii aad kambani weyn aad u shaqeynaysid badanaa license ayay soo gateen, wuxuuna wataa waxyaalo badan oo faa'iido leh sida high security way, sababtoo ah VMware-ka waxyaalaha ay ku dhiseen product-igooda oo aad iyo aad ay u xayisiyaan baa waxay tahay waa security-ga. Marka EXI-ga waxaa secure ah waa memory hardening oo marnaba laguma samayn karo memory leakage wax la yiraahdo. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu dadaalay waa kernel module integrity, sababtoo waxaan ognahay security markii laga hadlayo waa saddex sidaan oo kale. Marka middaan kore waa confidentiality, integrity iyo availability. Haddii mid ka mid a ay baxdo, waxaa dhacaya in security-ga meeshaas lagu waayo. Marka waa integrity-ga kernel-ku waa 100%, trusted platform modules-na waa uu wataaho hardware security waa uu la shaqeyn karaa, oo maadaborada qaarkood hardware security ayay leeyihiin oo boot up password lagu xiri karaa maadaborada qaarkood, waa uu la shaqeeyaa oo support gareeya EXI hostigu. Sidoo kale waa small disk footprint oo waxyaalo badan kama qaadanayo space ah markii aad installation ku sameyso, waxaana ka install garee kartaa baa waxay tahay, kuna install garee kartaa waa hard drive, waxaa ku install garee kartaa oo kale SAN iyo LAN ayaa ku install garee kartaa oo waa storage technology. Waxaa kaloo ku install garee kartaa USB devices-ka aan aqaano SD cards-ka iyo diskless host oo aad ku hosti garee kartid all the installation files-ka in the network adoo markaas ku save gareynaya SAN-ka. Waxaan kaloo ka hadlaynaaba waxay tahay physical and virtual architecture-ka oo hostigu leeyahay, sababtoo ah EXI-ga waxaan ognahay inuu yahay hypervisor type 1 inuu yahay oo ku install gareysmayo directly to the hardware. Marka waa bare metal ayaa la yiraahdaa. So markuu bare metal oo ahaan loogu install gareeyo abstraction wax la dhaho sameynaya, sababtoo wuxuu daboolayaa all the resources oo computer-kaas uu leeyahay, markaas wuxuu u qaybinayaa mishiinada. Marka mishiinkaanu ma oga inta resource uu wato physical hostiga, waa virtual host iyo physical host kaliyiin. Marka physical device-ka waxaa ku xirnaan kara 1 terabyte oo RAM memory ku xirnaan kara, laakiin computer-kan haddirtan virtual-ka ma ogaanayo 1 terabyte inuu yahay, sababtoo abstraction layer ayaa loo sameeyey. Markii saas loo sameeyey ayaa waxaa lagu soo access garee karaa waa iyadoo la isticmaalayo vCenter server. vCenter muxuu yahay waa u tegi doona. Marka vCenter-ka waxaa lagu access garee karaa iyadoo oo kasoo gelaya ama browser ahaan u soo geli kartaa ama client software ayaa u soo geli kartaa. Client software-kan directly xataa ugu xirmi kartaa hostiga toos ugu xirmi kartaa. Marka haddirtan waxaaba jiraba inaad web client-ka xataa toos ugu xirmi kartid, sababtoo ah version 6-ka markii la joogay ayaa vSphere client u baahnaad oo browser-ku 100% mousan si fiican u shaqeynayna. Balse haddirtan 6.5-ka iyo 6.7-ka waxay aad iyo aad ugu dadaaleen in aadan u baahnayn client oo dhan oo directly ugu soo xirmi kartid. Waxaa kaloo isticmaali kartaaba waxay tahay in lagu maamulo waa APIs, inkastoo advanced ay tahay. Waxaa kaloo la sameyn karaaba waxay tahay waa scripting, iyo waxaa kaloo la sameyn karaa waa hardware management ayaa integration lagula sameyn karaa toos lagu soo xirmi karaa. Marka sida aad u isticmaashaba waxaad maamuli kartaa waa host system-ka ku host gareynaya all the virtual machines-ka oo hypervisor-ka. Marka waxaana ugu weyn oo aad iyo aad loo isticmaalaaba waxay tahay qaabkan ayaa loo isticmaalaa, oo haddirtan in API la isticmaalo dadka caadiga huma isticmaalaan, ama in la isticmaalo scripting ama CMI in la isticmaalo, waa little bit advanced waaye markii laga hadlayo qaybtaan oo dhan. Balse markii laga hadlayo normal day-to-day administration-ka markii la sameynayo waxaa la isticmaalaa ama waa web client ama waa client yaro software oo la socdo computer-ka lagu install gareynayo. Marka muuqaal ahaan markii aad aragtid EXI hostiga sida uu egyahay waa sidaan, sababtoo ah interface-ka aad arkaysid markaad soo daartidba waa interface-kan. Waxaana loo yaqaanaa interface-kan baa waxay tahay Direct Console User Interface ama DCUI. Waxayna la mid tahay baa waxay tahay waa BIOS-kii aan naqaanay oo kale. Wuxuu ku siinayaa marka
option ah inaad ku soo gali kartid IP address ahaan ama aad ku soo gali kartid magac ahaan oo inta browser inta furtid computerkaaga localka ah ayaad taas u soo gali kartaa sababtoo ah meeshaan marka joogto mouse ma isticmaali kartid waxa isticmaali kartaa oo kaliya waa keyboardka marka shaqooyin badan waad ka qaban kartaa oo waxaad ka bedeli kartaa sida root access passwordka ayaad ka bedeli kartaa waxaad dhigi kartaa oo kale EXI hostigan waxa laga maamuli karaa oo kaliya markii la soo maro vCenterka ama waxaad dhigi kartaa waxa laga maamuli karaa oo kaliya markii la soo maro DC UI ama vCenterka marka lockdown mode ayaa la yiraahdaa waana ka configure kartaa marka aad browserka tagto aad rabto waa wada arki doonaa marka aan installationka aan sameeyno balse haddirtan guud ahaan general ahaan waxaan u baraneynaa EXI ga wuxuu yahay waxa kale oo awood u leedahay inaad network management aad sameeyso adoo markaas ka bedeli kara host name ka bedeli karta IP address ka bedeli karta DNS service ka bedeli karta sidoo kale settings waxa jira aad bedeli kartid sida keyboard oo kale ayaad ka bedeli kartaa oo layout ka keyboardka sababtoo ah markaad installation ka sameeyneysid waana isla arki doonaa aniga adigu ayaa wuxuu ku weydiinaya layout ka rabtaa marka waxaad dooran kartaa US miya rabtaa ma UK ya rabtaa ma European style rabtaa wixii ku xiran tahay sida aad markaas aad doorato sidoo kale markii aad installation ka dhameyso login aad ku sameeyneysid basic configuration aad sameeyneysid ayuu awood wuxuu ku siinaya inaad DNS ka iyo routing ka aad bedesho oo halkaan aad statically ahaan aad u siiso DNS ka aad rabtid marka prefer DNS iyo alternative DNS labadoodaba alternate DNS waad si kartaa iyo default gateway sidoo kale marka waxyaalo badan aad ka bedeli kartaa waxa kale oo aad iyo aad lagaaga baahan yahay inaad ku dadaasho waxa ay tahay security profile sababtoo ah qof kasta ma uu iska soo gali karo EXI hostiga oo full permission ma uu lahaan karo marka si waxa jirta aan arki doono markii aan basic configuration ka aan sameeyneyno in aad u diidi karto qofkaanu inuu waxyaalo badan oo awood u leeyahay sida DC UI ga inuu access oo soo lahaanin sida inuusan waxyaalo badan oo san ka bedeli karin oo kale DC UI ga sida inuusan NTP server processor ka inuusan stop iyo start oo sidii karinin soo waxyaalo badan ayaa lagaaga baahan inaad ku maamusho security profile kaas marka security profile ka markaad sameeyso ayaad waxaad ku dabaqi kartaa user management ga dhana ku dabaqi kartaa marka awood ma u siinaysid qofka inuu waxyaalo badan ka bedelo waxa dhici karta inaad awood u siiso inuu arki karo sababtoo ah hadii root privilege qof waliba uu leeyahay waxyaalo badan ayuu ka bedeli karaa EXI hostiga marka waa muhiim inaad fahamsan tahay in aw limited inuu qofka userka inuu lahaado qofka userka marka waa qofka actually IT personka ah inuu san awood u lahayn sababtoo IT department waxaan ognahay in dad badan ka shaqeeyaan marka waxa dhici karta in qofkan IT department uu shaqeeyo inuu san ahayn senior level oo san awood badan inaanu loo siinba so wax macnaa ma sameeyneyso in aad qof waliba aad root privilege asiiso marka waxa dhici karta qofka senior administrator ka inuu root privilege haysto qofkii in soo galay dadka kale loo baahan yahay in IP address-ki ay ka bedelaan oo kale inay waxyaalo basic inay ka qabtaan basic administration tasks ka inaad siisaa dhici karta security profile ka inaad ku dabaqdo aysan waxyaalo badan aysan bedeli karin sida NTP server ka aan u soo qaadanay example ahaan process ka inaysan istaaji karin sababtoo waxaan ognahay network time protocol ka hadii marba la istaajiyo waxyaalo badan ayaa qaldamaya oo lama ogaanayo exactly waqtiga ay dhacday error kaasu sababtoo error haduu dhaco kale network time protocol server ku marka aad iyo aad oo muhiim u noqonaya marka error kaasu kala dhaco so waxaa loo baahan yahay in EXI hostiga lagu maamulo best practices oo security wise markii laga hadlayo